dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ciidamo booliis oo dheeraada ay diyaarad ku geyso degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo, sida faahfaahinta warkan uu inoogu hayo Axmed Maxamed Ibraahim. dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ay ciidamo geyso saacadaha soo aadan degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo sida ay xaqiijin saraakiisha ciidanka ee gobolka Gedo ku sugana. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka tagayaan magaalada Muqdisho, waana booliiska sida gaarka u tababaray in haram cadka loo yaqaano. Sidoo kale maalmaha dambe waxaa jiray ciidamo booliis ah ee ka baxay magaalada Muqdisho kuwa oo hadda ku sugan magaalooyinka Luuq, Doolo iyo Biltaxaabo. Gobolka Gedo waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo ku aadan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland, waana sababta uu u tagay magaalada Biltaxaabo. Wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan si uu ula hadlo ciidamada halkaasi jooga, inkastoo xalay ku hoyday magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Ciidamada Baar Dheere laga dejinayo ayaa la sheegay inay u sii qaansanayaan magaalada Buuahle ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay doonayaan inay ka qaadaan dagaalmayaasha Al-Shabaab oo muddo sanado ah maamulay magaalada Buuahle. gaadiidka dagaalka ah ku wadeen xabada Karin ayaa la tilmaamay inay wataan ciidamadan ka baxay magaalada Muqdisho, kuwa oo qorshahoodu yahay inay dhammaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo ay gacanta ku dhigaan si ay u ilaaliyaan ammaankooda. Sidaasi waxaa sheegay saraakiisha ciidamada ee gobolka Gedo jooga. Maamulka Jubbaland oo goor hore ka hadlay ciidamada gobolka Gedo la geeyey ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ku duminayso maamulka Jubbaland oo uu hogaamiye ka yahay Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Wararka gobolka Gedo intaanan ka bixinna, maamulka Jubbaland ayaa qirtay in gabi ahaanba dowladdu ay la wareegtay amniga degmooyinka gobolkaasi ee Koonfurta Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa warkani faahfaahinaya. dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay degmooyin horleh oo ka tirsan gobolka Gedo, kuwaas oo kale ah degmooyinka Biltaxaabo iyo Doolo oo ka tirsan gobolkaas. maamulka Jubbaland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay la wareegtay gobolka Gedo, kaas oo maamul ahaan hoostaga Jubbaland. wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Axmed oo wareysi siiyey idaacadda Kulmiye ayaa qiray in dowladda Soomaaliya ay la wareegtay degmooyinka gobolka Gedo iyo ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa gobolkaas, isaga oona dowladda ku eedeeyey in ay dhibaato ay ka wado gobolka Gedo, waxa uuna ka digay in gobolka Gedo uu martigeliyo dagaal khasaare geysta. ciidamada Jubbaland ba gacan hadda ku haysa dagaalka qasaysa ogtihiin oo buuq walba ka taagan yahay, oo aad ogeed Baar Dheere wixii ka dhacay, oo aad maqlaysa wixii ka dhacay Biltaxaabo iyo maxaa la yidhaahdaa Doolo iyo marka taa qallaasaa cudur buu ka dhansan tahay dowladdu in ay qas iyo wareer ay ka wado halkaasi, ay la qalka u saaran tahay inay qabaailkii ay hubs u qaataan oo islaayaan. waxaa la soo gaadhay in ciidankii hore ee Cabdirashiid ay iyagu markii hore kala geeyeen meelaha ay is-aruursadeen, maalmahan is-aruursanayeen, inay tiro 200 dheeraada ay Biltaxaabo yimaadeen, qaarna ay Doolo joogeen 200 kontona. marka inahaasaan haynaa mana aan xabad inay dhacdaan nagu rabno, mana ku talinayno. kuwii nala soo xiriireen waa u sheegnay, laakiin dowladda federaalku iyadu diyaar badata, waxaa soo lan deegaankii bay kusii shaqaysaa, kor bay usii socotaan, degmooyinkii bay midmid ciida ma ugu dhigtay federaala. marka dee ma garanayno waxa laga qabsanayo, shabaab kuma jooga degmooyinka ee duurku joogaa. marka waxaan leenahay dowladdu ha aragtay indhaha kala furtay inay deegaanka hubs ugu dhiibay 30 sano ay dagaalla ka socdeen. hadalka wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Axmed ayaa lidi ku ah hadal shalay ka soo yeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, kaas oo ah in ciidamada Jubbaland ay horey ula wareegtay dowladda Soomaaliya ay dib ugu soo noqdeen maamulka Jubbaland. umaasantahay Cali. siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isla markaana aad u dhaliila dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in dowladda Soomaaliya aysan siin wax gurmad ah ardayda Soomaaliyeed ee ku go'doonsan dalkaasi Shiinaha, gaar ahaan magaalada uu ka dilaacay fayraska halista ah. magaalada Wuhan oo ah magaaladii uu markii hore uu ka dilaacay fayraskan coronavirus lagu magacaabo, ayaa waxa ay ardayda halkaasi ku sugan ee Soomaaliyeed ay cabasho u gudbiyeen dowladda Soomaaliya si halkaasi looga saaro, waxaana siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegaya in ardaydaasi dowladdu ay dayacday maadaama ay ku go'doonsan yihiin magaaladaasi, waxaana jirta in sidoo kale muwaadiniin tiro badan oo magaaladaasi ku sugnayd ay dalalkooda ay halkaasi ay kala baxeen, iyadoona ardayda Soomaaliyeed halkaasi ku sugan ay sheegeen in xiriir ay la sameeyeen safaaradda dowladda Soomaaliya ee dalkaasi Shiinaha aysan wax gurmad ah ka helin, waxaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegaya in dowladdu ay ka gaabisay gurmadkii la rabay in dadkaasi ama ardaydaasi ay u fidiso, waxaana fayraskan dilaaga ee coronavirus dalkaasi Shiinaha ka dilaacay la sheegay ilaa ay haatan dadku u dhintay inay ka badiyihiin 490 ruux, halka in ka badan ama in ku dhow 25,000 oo ruuxna la sheegay inuu fayraskani uu soo ritay.
madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deeni ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Bari kadib markii uu dib uga soo laabtay safar laba toddobaad oo uu ku joogay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Maxamed Cali Maxamed ayaa faahfaahinta ino haya. Saciid Cabdullaahi Deeni madaxweynaha maamulka Puntland oo dib ugu soo laabtay deegaanka maamulkaasi ayaa xalay wuxuu kulan kala duwan la qaatay maamulka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Kulamadan ayaa waxaa looga hadlay sidii amniga guud ee magaaladaasi loo adkeyn lahaa iyadoo magaaladaasi qayb ka mid ah ama duleedkeeda deegaan u dhow ay ku sugan yihiin dagaalmayaasha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deeni oo 27 ee la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa shalay galinkii dambe dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso. Saciid Deeni ayaa intuu ku sugnaa magaalada Nairobi wuxuu kulan kala duwan la qaatay beesha caalamka xubna ka socda isla markaana wuxuu kala hadlay sidii xal loo gaari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkiisa. Waxaa si guud uu kaga hadlay kulamadii kula qaatay Nairobi safiirada caalamka arrimaha la xiriira amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha la xiriira si guud Puntland. Waxaa sidoo kale Nairobi kula kulmay qaar ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka ku leh Soomaaliya, xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka socda Kenya. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deeni ayaa kulmadan wax lala qaatay mas-uuliyiinta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa wuxuu kala hadlay sidii amniga loo xaqiijin lahaa isagoon lagu wadin saacadaha soo aadan dib ugu laabto madaxtooyada magaalada Garoowe ee Puntland. Sida faahfaahinta warkan ay nooga soo diray magaalada Johar, maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ku baaqay in gargaar degdeg ah loo fidiyo dad badan oo uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Ayadoo uu sii kordhayo dadka uu soo ridanayo cudurka shuban biyoodka iyo kuwa u geeriyoonayo tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa haatan waxaa jira baaqyo ka soo baxaya mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku aadan in gargaar dawo ah lala soo gaaro dadka cudurka shuban biyoodka la ildaran deegaano hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka Haweenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cismaan Cabdullaahi Dhoore ayaa baaq u jeediyay hay'adaha caafimaadka inay gurmad la soo gaaraan dhanka dawooyinka dadka cudurka shuban biyoodka la ildaran. Shuban biyood buu jiraa, waxaana rajaynaa in la xalin doono oo dhibaatadaasu gacanna waan ka geysan doonaa. Waxay tabarteen hay'adaha baaqa waxaan u jeedinaa ah inay mataqaanaa dadkaas ay shuban biyood ku hayo waxay ka caawin karaan ka caawiyaan dhinaca daawooyinka, falanbooyinka, waxyaabaha oo mataqaana qofku marka uu ku baxo dehydrationka oo uu ka baxo dhacaan fuuqbax ku dhaco, waxyaabihii lagu caawin lahaa inay mataqaanaa ay geeyaan oo inaga kaalmayaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa sii kordhayay cudurka shuban biyoodka oo ku sii faafayo deegaano ka tirsan degmada Jowhar, taasoo uu dad aada u fara badan uu soo ridanayo kuwaasoo haysanin daryeel caafimaad. Dadka degan hareeraha wabiga Shabeelle, cudurka shuban biyoodka ayaa yimid kadib markii saameyn ay ku yeelatay dadka degan tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo ay saameyn ku yeelatay fatahaadda wabiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar. Bashiir, waa mahadsan yahay. Markaan akhbaaraadka dibadda ee warkeena haddii aan eegnane, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa aqalka wakiilada ee dalkaasi Mareykanka waxa uu ka jeediyey khudbadiisa sanadlaha ee uu madaxweynuhu kaga hadlo waxa uu qabsoomay sanadkaasi isagoon u jeediyey labada aqal ee dalkaasi Mareykanka. Mr. Trump ayaa khudbadiisa diiradda ku saaray dhanka dhaqaalaha isagoona sheegay in dhaqaalaha Mareykanka uu gaaray halkii ugu sarreysay, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in heerka shaqo la'aanta ay gaartay halkii ugu hooseysay. Bilowgii khudbadda Trump ayaa waxa uu diiday in uu gacan qaado Nancy Pelosi oo ah hogaamiyaha aqalka hoose ee dalkaasi oo xisbiga Dimuqraadigana ay majaraha u hayaan, waxaana sidoo kale maanta la filayaa in aqalka sare ee dalkaasi ay go'aamiyaan dacwadda xilka qaadis ee madaxweyne Trump, taas oo ay ku soo ogeen xubnaha aqalka wakiilada ee dalkaasi Mareykanka, iyadoona la filayo in xisbigan oo aqlabiyadiisa heystaan aniraahdii aqalkan oo aqlabiyadiisa heystaan jumhuuriyiintuna aynay diidi doonaan. Ugu dambeenna, haddii aan eegno New Zealand, waxaa la sheegayaa in qaybo ka mid a uu daadad ay ku fataheen. Kumanaan ruux ayaa guryahooda iskaga barakacay kadib markii daadad xooggan ay ku fataheen qaybo ka mid a dalkaasi New Zealand. Dadka barakacay ayaa waxaa la sheegay inay qayb ay ka ahaayeen boqolaal ruux oo dalxiisayaala. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa waxay sheegeen inay wadaan dadaalo xooggan oo lagu samata bixinayo dadka ay saameynta ay ku yeesheen daadadkani. Wakaaladda wararka AFP ayaa waxay ku warantay in dadka ay saameynta ay ku yeesheen daadadkani ay ka badan yihiin ilaa iyo 6,000 oo ruux. Guud ahaan, warkii subax oo idaacadda Kulmiye aad kala socoteen waanaga intaa. Cid warkan uu seego waxay dib kaga Mareykanka, iyadoona la filayo in xisbigan oo aqlabiyadiisa heystaan aniraahdii aqalkan oo aqlabiyadiisa heystaan jumhuuriyiintuna aynay diidi doonaan. Ugu dambeenna, haddii aan eegno New Zealand, waxaa la sheegayaa in qaybo ka mid a uu
daadad ay ku fatahayn kumanaan ruux ayaa guryahooda iskaga barakacay kadib markii daadad xoogan ay ku fatahayn qaybo ka mid ah dalkaasi New Zealand. Dadka barakacay ayaa waxaa la sheegay inay qayb ay ka ahaayeen boqolaal ruux oo dalxiisayaala. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa waxa ay sheegeen inay wadaan dadaalo xoogan oo lagu samata bixinayo dadka ay saameynta ay ku yeesheen daadadkani. Wakaaladda wararka AFP ayaa waxa ay ku warantay in dadka ay saameynta ay ku yeesheen daadadkani ay ka badan yihiin ilaa 6,000 oo ruux. Guud ahaan warkii subax oo idaacadda kulmi aad kala socoteen waa naga intaa cid warkeena uu seego waxay dib kaga